ciidamada sida gaarka ugu tababaran ka hortagga masiibooyinka dabka ee demdemiska magaalada hargeysa ayaa ku guulaystay caawa inay baktiyaan guri ka kooban shan qol oo dab ka kacay. Gurigaasi oo dabku ka kacay ayaanay markaasi ku sugnayn waalidiintii gurigaasi, hase ahaatee maatidii iyo ubadkii ay ku dhex jireen markii dabku qabsaday, waxaana halkaasi gaadhay ciidamada demdemiska magaalada hargeysa iyaguna ku guulaystay in dabkaasi ay baktiyaan badbaadiyaan guryihii la jaarka ahaa gurigaasi dabku ka kacay. Intii ay ku guda jireen baktiyinta gurigaasi dabka, ciidamada sida gaarka ugu tababaran ka hortagga masiibooyinka dabka ee ciidamada demdemiska magaalada hargeysa ayaa kadib ayaa si wada jira waxa ula hadlay telefishinka caalamiga badda cas 24 TV oo gaadhay goobtaasi dabku ka kacay aabo cabdiraxmaan farxaan oo ahaa mulkiilihii gurigani, isaguna si gaara ugu mahadnaqay shacabka la jaarka ah ee badbaadiyey maatidii gurigaasi kaga jirtay iyo sidoo kale ciidamada demdemiska ee baktiyey gurigaasi. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan ciidamada demdemiska mudane cabdixamiid ismaaciil, isaguna faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay gurmadka ugu soo galeen ciidamada sida gaarka ugu tababaran ka hortagga madaxin. Anigu waa cabdiraxmaan ismaaciil ah oo ay maanta gurigeyga caawa u gubtay. Alxamdulilah cali salaam, waxaan ugu mahadnaqayaa demdemiska sida fiican ee ay nooga soo gaadheen. Wax cidoho wax naga noqotayna aanay jirin. Waxaan leeyahay dadweynaha aad bay mahadsan yihiin iyo dowladda sharafta leh aad bay mahadsan yihiin. Saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaanteed, maadaama ayna wax dadihii ay naga soo gaadhin oo ayna waxba naga soo gaadhin, waad mahadsantihiin. Caawa oo ay rabadaan tahay 25 salaadii taraawixda markan kasoo baxnay ayaa waxaa laga soo wacay 990 ama 99 saa u taqaanaan ciidanka demdemiska anagoo ku sugan xarunta kuna dhinto tukanna masaajidka xarunta ku yaalla ayaa dheeladu noo timid. Waanu kasoo cararnay si degdeg ayaanu kusoo gaarnay. Gurigan aad arkaysaan waxa uu ka kooban yahay shan qol oo midow hool yahay. Guriga dhammaantii dabku waa uu gaadhay. Xilliga dadka demdemiska lagu soo wargeliyeyna xilli dambe ayay ahayd. Waxaan dadka u fari lahaa inay haddii ay la kulmaan masiibo dab inay soo garaacaan 99 ama 990. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa mulkiilahan ogyaag jooga guriga leh inuu cawid khayr qaba uu ugu bedelo waqtigaa rabadan awgeed. Ciidanka demdemisku waajibkoodii way guteen, guryaha ku hareereysan oo dhanna way ka badbaadiyeen dabkaasi inuu kusoo fido, iyadoo weliba ay goobtu ahayd goob aad u dabaylo badan, dabkuna uu hore u fidayey. La baktiyey annagu saldhigaan ku sugnayn hawsha wax laydhi gaadha degdeg baan usoo gaadhnay. Aad iyo aad waxaan u ammaanayaa ciidanka demdemiska oo mar walba naftooda horyaalaha shaqadoodiina ku guulaystay. Annaguna wixii aan ku caawin karanay xagga ammaanka waan ku caawinay. Idinkuna aad ba umaadsantihiin. Warshaafi telefishinka caalamiga badda cas 24 TV magaalada Hargeysa.